xildhibaan Siciid Cartan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa sheegay koox dableya oo hubaysani ay qabsatay tuulo ku taala deegaanka Bahdoon iyo tuulooyin kale oo magacyadooda aanu xusin waa sida hadalka u dhigay waxaana hadaladiisi ka mid ahaa tuulooyin deegaan ayaa jira ilaa 3-4 tuulo oo imaka tuulada Bahdoon la yiraahdo ka mid tahay ilaa 3 tuulo oo kale oo gobolka Saaxila Bari beela wada dega taariikh dheer weeyo deewelgad meesha daaqa waa la wada daaqa waa la wada degan yahay laakiin heer tuulayaal baa jira hore loogu wada hadlay qoraalada jira waa laga wada hadlay hore 2002 qoraaladeedii waxay doon walahayaa waxa soo kordhay in tuulada rag hubaysan Bahdoon lagu soo duulay ay qabsadeen ilaa haddana ay haystaan waxaanu sheegaynaa imaka hay'adaha sharciga ee waxaan shaqadeeda leh ayaan ku wada hadlayna waanu ka shirisaad sheegayso waa beelwi waxaanan sheegayaa deegaanka daaqa waa la wada leeyahay laakiin deegaanka siba loo kala degay inaanan taaka intaa leeg ka yeelin cidna u daba fadhiisanina haddii daaqa waa la waday laakiin iniba ama beeliba meel bay ka mas-uuliyadeeda haysaa tuulada Bahdoon arrinkeeda hay'adaha khuseysan ka wada hadlayna iyo tuulooyin kale laakiin taaka intaa leeg oo dhulannu hadiyad u bixinaa ma jirto maya waxa weeye deegaanka hore loogu wada hadlay tuulooyin baa ka dhisan heer tuulayaal baa jira territory baa jira waxa weeye in dhulka daaq waxa lagu heshiyay in intaana heer tuulayaasheedu beeshaasi leedahay intaana beeshaasi leedahay daaqunu dadka ka dhaxeeyo tiiba qabaayil sad bursiimo doonaya yaa ay imika ku soo duuleen hay'adaha sharciga u leh baanu ka wada hadlayna arrinkan gacantaanu ku hayna laakiin waxaan u sheegayaa inaanan taa ka dhulkayaga ka mid ah aanan aqbalin iste kale waxa uu ka hadlay xildhibaanku mooshin maalintii shalay ahayd ay ka soo gudbiyeen shirkadaha soo dejiya shidaalka isla markaana la soo hordhigay kalfadhigii golaha wakiilada ee maalintii shalay ahaa ka qabsamay waxaana uu ku eedeeyey in uu dhinac ka noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Soomaaliland mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waa sida hadalka uu dhigay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle lood mooday inuu asna ku dhex milmay xildhibaanada oo muraadadan imika meesha ka socday wax badan ka fuliyey kana qayb qaatay umana wanaagsan shurgudoonku inay ku dhex milmaan xildhibaanada wax kala riixana iyo xaaladaha gaarka ee markaa ku wareegsan inuu shurgudoonku ku dhex milmo maaha ee waa gudoonka ayuu leeyahay wuxuu qayb weyn ka qaatay guddoomiye ku-xigeenka imika guddoominayay arrinkan milan fara badan iyo waxyaalo fara badan oo golaha ka dhacay ayuu qayb ka ahaa waxa weeye dhinac buu raacsanaa maalintii hore muu dhigin maalin labaadiiba uu dhigay habeenkiina waxaa ka socday meesha dhaqdhaqaaq fara badan oo aan runtii ku qurux badnayn golaha dhexdiisa waxyaalaha noocaasi oo xildhibaano horena uga hadleen oo imika ganaax kaga maqan yihiin golaha aanu ku ganaaxnay wixii uu xildhibaanka hore xaamid ka hadlay waxyaala la mid a ayaa habeenka dhaweytana ilaa habeen hore ka dhacay golaha mana qurux badna shurgudoonkuna waa inuu waxyaalaha golaha tayadiisa haa wa Axmed Yaasiin Labsi tayada golaha dilaya ee qiimo darada kale weyn golaha ka ilaaya oo si cadaalad u hagaaya loo baahan yahay taas waxa keentay mooshinkii shalay golu u codeeyay waxa shacabku isweydiinaya anagu shacabigaan matala xildhibaanadu shalaytana waxay u codeeyeen in mooshinka la mid ah lagu laalay heshiiska aan ku dhisnayn transparent ka ahayn maantana kiibay ku codeeyeen ayaan darawayay taasina waxay muujinaysaa kalsooni darro fara badan iyo tuhun fara badan oo golaha ka muuqday taasina muujinaysa Cumar Shafi telefishinka caalamiga badda AS24 TV magaalada Hargeysa.